maanta waxa soo gabagabobay maalintii shanaad oo shirku runtii midowga ama golaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo 2022-2022 shirku maanta waxa uu ahaa waqtiyadii runtii gabagabada ahayd oo ay tahay in la diyaariyo go'aamadii iyo howlgalladii iyo barnaamijyadii shirkaasi runtii ka dhalan lahaa sidaa darteed maanta shirku waxaa shir gaar ah oo musharaxiintu ay gooni ku ahaayeen marka laga reebo hal kulan oo aan la yeelanay saxaafadda xorta ah waxaa runtii maanta aan isweydiinay su'aalo aad iyo aad u tiro badan baan isweydiinay waxaanu isweydiinay dalku xaggee buu ku socdaa halkee laga soo dhaqaaqay dhankee baynu u kacaynaa ayaa runtii aad wax isaga weydiinay waxaa dalkan ku habsaday oo ku yimi fashal dhinaca siyaasadda hadday tahay iyo dhinaca federaalismka hadday tahay iyo dhinaca amniga hadday tahay iyo dhinaca dhaqaalaha hadday tahay iyo mandaytkii ugu dambeeyey oo xukuumaddan hadda jirta runtii ay lahayd 4 sano ay hadda talada hayeen oo ku salaysnaa dalku inuu u kaco doorasho one man one vote ah hal qof iyo hal cod oo iyadana ay suurtageli weyday runtii in la qabto waxaanu iska weydiinay distoorka maxaa laga qabtay revisionkii loo baahna distoorka in lagu sameeyo lama samaynin golayaashii distooriga ahaa iyo institutionistkii dalka ee ay ahayd ama ay ku xidhnayd in doorasho la qabto khaasatan doorasho cod iyo qof iyo cod ah lama samaynin maqaamkii magaalada caasimadda ee muqdisho waxba lagama qabanin qaanuunkii citizenshipka ay ahayd dalka in la caddeeyo yaa soomaaliya ama yaan soomaali ahayn waxba lagama qaban sidaa darteed waxaa runtii lagu soo gabagaboobay in lagu laabto doorasho dadban oo ay tahay waqtigeedii inay ku dhacdo waxyaabaha ama su'aalaha aan isweydiinay waxaan filayaa jawaabteeda inaad heli doontaan berri haddii ilaahay ka dhigo marka ay tahay 4 saac ama 10:00 subaxnimo qof laba siduu u yaqaano oo aanu soo xidhi doono shirka oon soo gabagabayn doono kommunikeega halkaa ka soo baxa iyo howlaha la xidhiidha iyo tallaabooyinka la qaadi doono ee ka dambeeya marka caawa waxaan jeclaa inaan inta idinla wadaago waa mahadsantihiin bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada korontada biyaha TV-ga iyo wixii lamid ah wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan mastercardkaaga IBS waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement waxaad ku maamulan kartaa mastercardkaaga IBS sida inaad bedelan karto limitkaaga ka xiran karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo sidoo kalena aad ka furan kartid waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku halan karo ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking dooro sahlanaan adeegsiimaya ammaano ku xirnow IBS Bank